أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن المسور بن مخرمة قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم عام الحديبية في بضع عشر مئة من أصحابه. ودرس الدين لها أن أكبر من علم الحديث كنوين عليه الصلاة والسلام كرام كتاب بها التجريد الصريح في أحاديث الجامع الصحيح. وأنا درس بقل يكر يطرعه عن قصر جرمي في غزوة الحديبية. هي عن قصر جرمي ولمركة غزوة الحديبية على كل شيء. عن المسور، مسور حقي وحال غوي مسور ابن محرمة، محرمة إنكية رضي الله تعالى عنهما إلهي حكرا لنقذيه أنه مسور. قال مسور إنه يبقى لغوي صحابي: خرج النبي صلى الله عليه وسلم نبقى رحي عام الحديبية، الحديبية صنع أيوم نبقى رحي في بضع عشرة مرقية طوان مئة من مئة أو بقلة لحد يوم قبع بلع عشرة من أصحابه نبغى أصحاب تسكن يعني دار يطرم بقلب. وماشي حديث في براء بن عازب وقصة عبيري يعني أفر يطرم بقلب مكوى كل أفر بقلب يعني أيها وحي أكيب سنعين مئات بقل بقل بيوكيب سنعين مكتون يأفر ميل أو ميشي بقل بقل تحيب يكون يأفر بقل بيوكيب. فلما أتى رسولك عليه الصلاة والسلام مكو تغي ذا الحليفة، ذا الحليفة ميشا لي لأهله وأهل المدينة أي كحر مران ميقات أهل المدينة حلقا مكو تغي قلد نبي له قر حري الهدية هديتي أبو قر حري حوله حربك أبو ذي هدايات كأهايين أبو قر حري وأشعر نبي له على ميي هدي جنة وعلى ميي إن كرس كأيما لها حقا لقى أخياليه ولقى بيجيه والله يرحمه وملك لو قرنا حولها ان يهين حول على ميسن او سمديسن او اه هدايا ولو تلك لي اله سبحانه وتعالى بيت كيسير. واحرم رسولك وحرمضي منها ذا الحليف حقي ايو كحرمضي بعمرة عمراء يملك كحرمضي الحليفة وميقات أهل المدينة هل كاسوا مكة كحر مضي عمرض نبي عليه الصلاة والسلام. وبعث نبي لأوه دلي عينا جاسوس عينكو له نبي لأسر ناري عينكو من خزاعة خزاعة حق وذكاء ننسر دونا وقلض لي له الخزاعة وبشر أيو نبي الدري عليه الصلاة والسلام نكاس مجع عيسى بصر بن صفيان بعد بيجي بعد الله قضاء سين كان الله بصر بن صفيان بعد بيجي سيد إبن عبد البر وشاهين مركا إيو القريش حق ورا حق وككينا أيو نكاس الدري نبي عليه الصلاة والسلام. وصار النبي صلى الله عليه وسلم النبي جوص عليه حتى كان النبي جمحو أهذي بغدير الأشقاط. غدير الأشقاط ماشى الغمر عابم
meesha markuu nabiga ahaaday waa meel waa mowdicu tilqaa almadiina, waa meel madiino qaabilkeeda ah. Meesha markuu nabiga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, ataahu nabiga waxaa u yimi cayuhu nabiga jaasuuskiisaa u yimi, ninkiisii sirdoonaha ahaa ee quraysh qabtooda u soo ururinaya, ninkaasaa nabiga u yimi. Xog buu marka ninkaa keenay uu nabiga la wadaagay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi caynkii jaasuuskii wuxuu yidhi, inna qurayshan quraysh jamacuu way kulmiyeen laka adiga waxay kuu kulmiyeen, jumuucan ciidamo ayay kuu kulmiyeen, waqad jamacuu quraysh waxay kulmiyeen laka adiga waxay kuu kulmiyeen, alaxaabiisha isku dardaryaal jamaacaad ayay adiga kuu kulmiyeen, wahum qurayshna muqaatiluuka way kula dagaalamayaan, wasaaduuka waxay kaa jeedinayaan, canilbeyti beytka xaggii unbay kaa jeedinayaan, wamaanicuuka wayna ku reebayaan beytka xaggii unbay kaa mamnuucayaan. Wuxuu yidhi jaasuuska nabi allow quraysh ciidamo ayay adiga ku ururiyeen, ciidamadaasna waa ciidamo isku dardar ah, axaabiish waa jamaacaad oo min qabaa'ila shataa, qabaa'ilka kala jaan ah ka soo jeedaan, qabaa'ilka kala duwan haa jamaacaad laga soo ururiyey bay ku kulmeen, ayaga kaliga ma aha. Ujeeddadooduna waxa weeyaan adigay kula dagaalsan yihiin, kula dagaalamayaan beedkii bay kaa jeedinayaan, beedka inaad gasho bay diidan yihiin, waxay kaa mancinayaan inaad gasho magaalada Maka wabitaali aad u sii gurubto beedka. Xogtaa buu markaa ninkaa la wadaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam afcaashiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa intooda badan wax iska caadi ah ayay ahaayeen, oo dadka asiga ka dambeeyo ee hogaamiyeyaasha ay kaga dayan karaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax walba ma ahayn uu samaynayo wax khabaariqul caada aho mucjizaad iska ah, mabada ahayn afcaashiisa. Kolka waxyaalaha uu isticmaalayo waxaa ka mid ahaa sirdoonayaal inuu diran jiray oo akhbaaraadka iyo xogta loo soo gudbin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ashiiruu ii ishaara ayuha annaasu dadow calaya aniga ii ishaara, oo waxay dhaha atarawna ma ra'yinaysaan an amiila inaan iisho ilaa ciyaalihim quraysh ciyaalkooda inaan u iisho, wadaraarihii haa-ulaa'i kuwaan carruurtooda iyo dumarkooda inaan u iisho, alladiina kuwaasoo yuriiduuna doonayaan an yasuduuna can ilbeyti inay naga jeediyaan, fa in ya'tuuna haddii ay noo yimaadaan kaana allaahu casa wajalla ilaahay wuxuu ahaanayaa qad qadaca mid gooyay caynan jaasuus min almushrikiina mushrikiinta xaggoodana ka gooyey, wa ilaa haddaysan noo imaaninne taraknaahum mushrikiintii waan ka tagaynaa maxruubiina xaal ay yihiin kuwa maxan idhaahdaa ee lala dagaalamay, ama maxruubiina masluubiina xaal ay yihiin kuwa la boobay. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam akhbaarta markuu lasoo wadaagay sirdoonaha oo loo sheegay quraysh inay diyaar garoobeen, wuxuu yidhi waxay dhaha oo saxaabadii buu la shuureynaya, waana la amrayo waxyaalihii oo sha'nigooda waxii uusan ka soo degin inuu saxaabada talada la wadaajiyo oo ayaga la shuureeyo, washaawirhum fi lamri baa ilaa hayyin. Marka wuxuu yidhi ma idinla tahay maadaama ay ayaga soo dhaqaaqeen inaan annagana leexano ciyaalkoodii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodii inaan u leexano, oo iyaga gadaal aan ooga imaano kuwa kan ee rabaan inay annaga beytka ilaahay naga jeediyaan
inaan sidaa yeelno ma idinla tahay buu yidhi. Markaan sidaa yeelno kadib hadday noo yimaadaan, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ahaanayaa jaasuus mid ka jaray mushrikiintii xajoodii, oo macnaha jaasuus baan annaga dirsanay, akhbaartiina waa nala soo wadaagay, uma baahanayna marka jaasuus kale inaan dirsano, uma baahanayna. Haddii aysan noo imaanin oo inaga baqaanne, waanu ka tageynaa iyagoo la boobay oo amwaashii iyo ciyaalkii laga boobay ayaanu ka tageynaa. Marka inaan tilaabada noocaasi qaadno sidee baad u aragtaa buu yidhi. Waa ra'yi. Qaala abuu bakrin, abuu bakar baa wuxuu yidhi, yaa rasuul allah, kharajta, waad baxday rasuul allow caamidan xaal adiga oo u qasdaayo lihaada albeyti u qasdaayo, laa turiidu xaal adiga oo aan doonaynin qatla axadin axad dilkiisa aan doonaynin, walaa xarba axadin axad la dagaalankiisana adiga oo aan doonaynin, fatawajjah lahu, beytka u jihayso, faman saddanaa, qofkii naga jeediyo, canhu, beytka xaggii, qaatalnaahu, manka waa la dagaalamayna. abuu bakar baa marka fikirkiisa iyo ra'yigiisa dhiibtayo wuxuu yidhi, rasuul allow, adiga waxaad u soo baxday beytka, kacbadii baad u soo baxday inaad cumraysato, nusuk iyo cibaado iyo camal baad u soo baxday, ma aadan u soo baxeen axad inaad disho iyo axad inaad la dagaalanto, jihaad iyo dagaal ma aadan u soo baxeen. kolka hadafkaad ku soo baxday oo beytka ah ku soco, ciddii marka annaga naga hor istaagto beytka waan la dagaalamaynaa oo waan iska difaacaynaa, laakiin waxba annaga yaanan waddada ka leexanin oo dhabarjabin yaanan ayaga ku soo samaynin, yaanan carruurtii iyo dumarkii yaanan ka qafaalin, tilaabada noocaas waxba yaanan qaadin, buu yidhi. abuu bakar baa marka ra'yigiisa dhiibtay. qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, imbuu taga marka cala ismi illaah, ilaahay magaciisa ku taga. marka uu ka laabtay ra'yiga uu soo jeediyey, ololba go'aan ma ahayn, ra'yi buu ahaa. abuu bakar baa marka yidhi, ilama qonno sidaa in la yeelo, kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadafkan ku soconay bal aan ku soconno. ayib. wacan ibni cumara radiallaahu canhumaa anna aabaahu, ibna cumar aabihii oo cumar ah, arsala aabihii wuu diray, wuu ibna cumar buu diray yowma alxudaybiyati, xudaybiye maalintee, ya'tii, xaal uu la imaanayo ibnu cumar, hi cumar, bifarasin, faras uu ula imaanayo, faraskoo kaana ahaa faraska cinda rajulin ahaa, rajulkoo min alansaari ka mid ah. cabdullaahi ibnu cumar radiallaahu canhu, aabihii cumar ibn alkhadaab radiallaahu canhu baa maalintii xudaybiya meel u dirsaday, faras buu u dirsaday, faras oo nin ansaari agtiisa yaalay buu cumar wiilkiisa cabdullaahi u dirsaday, hebelkaa u tago, faraskaa iiga soo qaad, buu yidhi. kolka faraskii buu marka cabdullaahi ibnu cumar soo doonay oo aabihii u soo diray, fawajada, wuxuu helay ibnu cumar rasuulallaahi, waa meesha musqooyinka qaar way godayaan, rasuulallaahi sala allaahu calayhi wasalama ayuu helay, yubaayicu, xaal asiga oo la ballamaayo rasuulka cinda shajarati, geedda agteedana kula ballamaayo, wa cumaru, cumarna xaal, laa yadriyu cumar bidaalika, arrinkaa uusan ogeyn. cabdullaahi ibnu cumar maadaama aabihii uu faras u soo diray uu faraskii soo raadiyey, nin ansaari ah uu faraskii ka soo raadiyey, wuxuu la kulmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada beeco la galaayo shajaradii agteeda, shajaratu ridwaan agteedana beeco kula galaayo. kadib quraysh ee xaggooda markuu ku soo dibdhacay sayidina cufmaan oo nabiga uu go'aan ku qaatay inuu quraysh wajaho uu la dagaalamo, kolka nin walba beeca ayuu nabiga la galayay inuu dhimanayo, ilaahay dartii uu u dhimanayo. cumarna marka kama warqabin beecada, meesha asiga uu fadhiyey
ee fariisamaha u ahayd iyo meesha beecada nabiga uu saxaabada kula galaayay way kala fogaayeen oo arrinkaa ma uusan ka warqabin. Dadku way badan yihiin, dhulkana maxaa idhaahdaa wuu ballaaran yahay, qolo walbana meel baa fariisamo u ah, boqol boqol bay u qaybsanaayeen, waa tii la soo yiri. Kolkaa arrinkan cumar ma uusan ka warqabin. Cabdullaahi ibnu cumar baa marka soo ogaaday, fa baayacahu rasuulka, waxaa la ballamay cabdullaahi, cabdullaahi baa la ballamayo beeca la galay. ثم ذهب عبد الله إلى الفرس فرس كيبو آذي فجاء عبد الله بن عمر به فرس كيبو ليم إلى عمر عمر بن أليم وعمر عمر نحال يستلئم عمر ودربناي للقتال دقالنا ودربناي عبد الله بن عمر مركا نبي بيعادي لقلي فرس كيبو آبه ودوني أقول بفرس كيبو أصوب حيا ninkii ansaarigii buu faraskii ka soo qaaday, aabihii buu faraskii u geeyey. Aabihii cumarna xilliga hub buu diyaarsanayaa, asagana dagaal buu u diyaargaroobaa. Laakiin nabiga inuu beeca dadka la galayo ma uusan ka warqabin. Fa akhbara marka cabdullaahi ibnu cumar, hub cumar baa wuxuu u sheegay anna rasuulallaahi sala allaahu calayhi wasalama yubaayicu rasuulka taxta shajarati, shajarada hoosteeda inuu dadka kula mubaayacoonayo ee rasuulka saxaabada beecuu la galayaa. Qaala cabdullaahi ibnu cumar, wuxuu yidhi mar fandalaqa cumar, wuu tagay. Fadahaba cumar, fadahaba cabdullaahi ibnu cumar macahu, cumar micisuu asagana soo tagay. Xataa baayaca cumar rasuulallaahi ilaa uu la mubaayacooday sala allaahu calayhi wasalam. cumar marka wiilkii markuu akhbaarta usoo gudbiyey nabiga in beeca lala galay uu soo dhaqaajiyey, cabdullaahina aabbihii cumar buu soo raacay. Wuxuu indhihiisa ku arkay cabdullaahi aabbihii cumar oo sidaasoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam beeca la galaayo beecada. Laakiin marka cabdullaahi ibnu cumar tiisiyaa horaysayo tii aabbihii cumaraa dambaysay, sida xadiidka ku cad. Kolka dad baa marka taa khalad u fahmayo, waxay dhihi jireen cabdullaahi ibnu cumar aabbihii asagaa ka soo hor islaamayo, oo cabdullaahi ayaa markii hore soo islaamayo cumar islaamkiisaa dambeeyey. Dad baa marka sidaa dhihi jireen. Taabuu marka cabdullaahi ibnu cumar radinayaayo wuxuu yidhi fahiya baycada allatii, tii weeyaan yataxadau nnaasu, dadka ay ku sheekaysanayaan annabna cumara aslama, ibnu cumar wuu islaamay qabla aabihii, aabihii hortii buu islaamay. Marka cabdullaahi ibnu cumar aabihii hortii bay islaamayay dadka dhahayaano, tanay marka khalad u fahmeeno, waxaa saxa inay yidhaahdaan cabdullaahi ibnu cumar aabihii ka hor buu nabiga baycadu la galay inay yidhaahdaan, ee aabihii ka hor uu soo islaamay sax ma ahan macnaaya, saasuu leeyahay. can cabdillaahi, waxaa laga wariyay cabdillaahigaaso ibni abi awfa radiallaahu canhumaa qaala, wuxuu yidhi cabdullaahi ibnu abi awfa, kunnaa waxaan ahaynay maca annabiyi sala allaahu calayhi wasalama, nabiga maciisi ayaan ahayn, xiina actamara, nabiga markuu cumraysanayo cumratulqadaa, fadaafa nabiga wuu dawaafayo kacbadii buu dawaafay, fadufnaa annagana waan dawaafnay macahu, nabiga maciisaan dawaafnay, wasallaa nabiga wuu dugtay, wasallaynaa annagana waan dukanay macahu, nabiga maciisaan dukanay, wasacaa nabiga wuu orday bayna safa waalmarwati, jabalu marwa iyo jabalu safa dhexdooduu orday, fakunnaa annaga waxaan ahaanay nasturuhu, nabiga inaan asturayno, min ahli makata, inaan ka asturayno mushrikiintii ahlu maka ayaan ka asturaynay, annagaa ku hareersaneen nabiga. laa yusiibuhu axadun, liallaa yusiibahu, nabiga si uusan u asiibin axadun, axad oo mushrikiinta ka mid ah, bishayin, shay uusan ugu asiibin uu nabiga ku dhibaya calayhi salaatu wasalaam. ayib, marka cabdullahi ibni abi awfa wuxuu tilmaamayaa cumratulqadaa dadkii nabiga la cumraysteen inuu ka mid ahaa. sanadkii ka horreeyey waa tii marka xudaybiyo, sanadkaas waa tii quraysh heshiis lagula soo galay, sanadka xiga inuu nabiga imaan doono uu cumraysan doono, cumradaasaa marka cumratulqadaa lagu magacaabo. ghazwatu dii qaradin, ceelka dii qarad la yidhaahdo duulaankiisii waa qarad, in la kordhigo qaafka ra'dana la kordhigo, in sidaa loo shaqalo. qaarkoodna
qaafka in la godo saasay ku shaqaleen qurat layla waxa sidaa u shaqlaayeena waa lugawiyiinta aa sidaa u shaqlaa laakiin muxadiiinta way kordhigaan qaafka iyo raadaba qarad saasay u wadiyaan waa ceel marka oo ku yaalay qatfaan eeriyadoodii ceel ku yaalay marka duulaanka halkaa ka dhacay buu tilmaamaya عن سلمة وحال قوري سلمها صاحب ابن الأكوع رضي الله عنه قال وحي لي سلمة خرجت وام بحني خرجت وام بحي له عفوا ومقالة المدينة كبحي غابو ماشى لي لهذا بحي قبل أن يؤذن بالأولى صلاة هراء انت أنا لا أذن صلاة هراء صلاة الصبح بلوجي صلاة الصبح انت ان لا ادامن هبينمو بان مدينة كبحيو غابة ميشة ليرة هدان آدي بولية هي سلامة الأكوع وكانت لقاح رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول كيسا الدولة ذي سنة أما قيلي سنة وحو أحواها ترعى مدى قيس اللقاح ذا بذي قرد ذي قرد علك ليرة وميشي سدى قيس لقاح waxa weeyaan geela irmaanka ah weeyaan marka ilaa iyo 20 ayay gaarayeen geelas marka geelo oo irmaan ahaa 20 hal gaareysay oo diiqarad meesha la yiraahdo halka marka joogay geelas baa waxaan maqlay sida tan inay ku dhacday qaala wuxuu yiri salaam فلقيني وحا إلى كل مي غلام غلام با إلى كل مي ويل أما أدون غلامك لعبد الرحمن بن عوف أصدنا فقال غلامك وحويري أخذت لقاح رسول الله صلى الله عليه وسلم إله رسولك سجيلي سإرمانك والله قاطي نمن برعة هو موريان با جيل نبي عليه الصلاة والسلام نعم لو أعطيك هذا إرمان كهيم بوير كن صدينا ويك حسته سأصل لك هيو وأنا صلاة الصبح كفر واحد أنت أذان كبر صنع فذكر مركز سلام وهو شيء الحديث أيوب شيء بطوله مع طوله حديث كثير في سلالة خبر وقد تقدم حديث وأنا نصوره مريض مركز حديث كوه وها سلام مركز سيد الله يري أيوب خيلي ثلاث صرقات سد حقيله أيوب خيلي magaalada madiina dadku joogo dhana qeyladiisi way gaartay waana xilli oo salaada subaxa aan weli la adaamino jawga uu degan yahayo qeyladana si fiican loo maqlaayo kadib markuu qeyliyey uu iclaamiyey geela nabiga in niman burcad oo mooryaan ah ay dhaceen ayuu asiga cadowgii uu soo daba dhigtay xilliga salama nin geesi oo dhiiran buu ahaa nin nashaad badan oo orod badanna wuu ahaa marka cadawgii ayuu wadada ku soo gaaray oo geela ka celiyay waliba soddon go'na wuu ka qaaday kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo gaaray asigoo 500 ama 700 oo ciidan ay la socdaan salaamo markaasuu yidhi nabi allow qoomkii waxaan ka manciyey inay biyo cabaan way ooman yihiin oo jaanis baan siin waayayo ay biyo ku cabaan ee hadda aan dabagalno gacan ku soo dhigno nimankii markaasuu nabiga yiri yabna alakwa malakta fa asfiru yiri waad hanatay nafsadaada u dhimri iska daabu yiri markaasay soo laabteen mar haddii geela laga soo dhiciyey xadiidka marka saasuu ahaa isagoo dheer horaan u soo marnay wa qaala wuxuu yiri salaamu huna halkan wuxuu ku yiri fii aakhirihi xadiidka aakhirkiisa wuxuu ku yiri qaala nabiga wuxuu qaala salaamu wuxuu yiri ثم رجعنا وان صلى وني ويردفني حال إقبال سارة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم على ناقتي هشي صدو الشهدان وقبال إقبال سارة هشي سوء عذباء لديه جري أي نبي قمرك سارنا قبال بوانيك إساري حتى دخلنا المدينة مقالة المدينة إلى أن كسر قلني عجائب تصار مركا ماشا دي قرد لي إلى ذكرنا عليه سلامة الملك وعلوسمي غزوة خيبرة خيبرة ماشى لي رهلو تولانك ومقالو او قريع عمل اهلا يو كفيس بغن يو بيرب بغن الهي خمان نيستيواي خيبرة
ilaa sideed xees qabow bay magaalada madiina ugu jirtaa, weliba dhanka shaam ayay kaga taallaa. Meeshaa markaa yahuud baa degi jireen. Khaybara marka sida loogu duulay ayaa haddana halkan laga guri galayaa. can salamata waxaa laga wariyey salamaha soo ibni alakwac radiyallahu canhu qaala, wuxuu yidhi salam, kharajnaa waan baxnay maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama nabiga miciisa ilaa khaybara, khaybaraan u baxnay. fasirnaa waan soconay leylan, habeen baan soconay. fa qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, rajulkoo min alqowmi qoomka ka mid ah, usayd ibnulxudayr, ibnu xudayr buu ahaa ninkaas, licaamirin, caamir ibn alakwac baa wuxuu u yidhi, waako caamirna la yidhaahdo ayuu la hadlay ninkaa usayd ibnu xudayr la yidhaahdo, wuxuu yidhi, yaa caamiru, caamirow, alaa tusmicunaa, miyaadaanna maqashiinaynin, min hunayhaatika, gabayadaada xaggooda miyaadan wax naga maqashiinaynin, buu ashcaartaada wax naga maqashiin, gabayada adiga aad leedahay. wa kaana caamirun, caamirna wuxuu ahaa rajulan, nin rajulkoo shaaciran gabyaa. fanazala, marka wuu degay. nusqooyinka qaarne wa kaana caamirun, wuxuu ahaa rajulan, rajulkoo xaddaa'a, oo haysaa ah, oo haysaha qaado, saasoo kale. fanazala, wuu degay caamir, yaxduu xaal isagoo heesaayo ama gabinaayo, bilqowmi qoomka u gabinaayo ayuu degay. yaquulu, xaal isagoo dhahaya caamir ayuu degayo, allaahumma lowlaa anta mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa faqfir fidaa'an laka maa abqaynaa waalqiyan sakiinatan calaynaa wathabbit alaqdaama in laaqaynaa innaa idaa siixa binaa ataynaa wabisiyaaxi cawaluu calaynaa. ashcaartan marka cabdullaahi ibnu rabaaxa inuu lahaabay caan ku tahay, haddana marka sida halkan ka muuqato caamir inuu leeyahay baa halkan ka muuqato. marka waxaa suurowdo cabdullaahi ibnu rabaaxa inuu ku horeeyey ninkan asigane cabdullaahi ibnu rabaaxa abyaadiisi inuu ka barqabay, laakiin uu wax kaba bedelay, maxaa yeelay kelimaadka qaar bay ku kala gedisan yihiin. marka ashcaartii cabdullaahi ibnu rabaaxa inuu ka barqabay oo marka taa un asigana uu wax kaba bedelay, amaba muwaafaqatu alqadaa waalqadar inay iska aheedayo ninkaanna inuu asiga sidiisii ashcaartii uu lahaa, kanna inuu sidiisii ashcaarta uu lahaa, oo bacdalkelimaad marka ay iska waafaqeen, bacdalkelimaad ay iska waafaqeen, labadaba waa suurowdaa. wuxuu yidhi marka, allaahumma yaa allaahu allahayow, lowlaa anta, adiga mawjuudun baad ahaatay mooyaan, mahtadaynaa, annaga maba hanuuni lahayn, adiga jiritaankaaga iyo waafajintaada oo adiga hidaayada aadna waafajisay haddaysan jiri lahayn, annaga maba hanuunin lahayn. maxaa yeelay qofku ilaahay hanuuniyo unbaa hanuunsan. walaa tasadaqnaa, sadaqana ma aanan la bixi lahayn, walaa sallaynaa, salaadna ma aanan dukan lahayn, haddaadan adiga ahaan lahayn intaba adigaana waafajiyey, inaan iimaanka iyo islaamnimadii aan qaadano adigaana waafajiyey, inaan sadaqo la baxno adigaana waafajiyey, inaan salaadi dukano adigaana waafajiyey. faqfir, allow dhaaf, maa abqaynaa, wixii annaga aan gadaal marsanay. nusqooyinka qaar saasay qorayaan, maa abqaynaa, wixii aan gadaal marsanay oo dhunuub ah, allow noo dhaafo. qaarne, mattaqaynaa, waxa annaga aan ka tagnayo awaamir ah, ilaahu noo dhaafo, wixii aan ka tagnayo awaamir noo dhaaf. ama maa abqaynaa, saasuu aniga ii qoray, waxaan gadaal marsanayo dhunuub ah, allow noo dhaafo. fidaa'an lakadan, marka waa kalaam muctarid ah, waa hadal soo dhexgalayo ficilka oo faqfir ah iyo mafcuulkiisa oo maa abqaynaa ah, kalaam soo dhexgalay waa, ma aha khidaab oo ilaahay lagula khidaabaayo, ma aha fidaa'an laka, waa khidaab lagula khidaabaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagula khidaabaayo. fidaa'an, haa, furasho ayaan ku furanaynaa laka adiga yaa rasuul allah, ilaahay rasuulkiisa, oo nufuustayna ayaan kugu furanaynaa,
oo aabbayaashayni iyo hooyooyinkayni ayaan kugu furanaynaa, bimacnaa raalli baan kaa nahay. Furashada waxa ka laazimayo oo ribaha unbaa loo jeedaa, raalli baan kaa nahay. Fidaa'an furasho ayaan ku furanaynaa laka adiga yaa rasuul allah. Saasay ka dhigan tahay. Wa alqiyan rid oo rid sakiinatan xasilowni rid calaynaa korkanagana ku rid wa xasilowni iyo naxariis annaga korka ayna ku rid. Wa thabbit allow sug alaqdaama gumdahana sug in laaqayna cadowga markaan la kulanno, cadowga markaan la kulanno gumdahayna sug wa waako. Innaa annaga idaa siixa binaa markii naloo waco, markii naloo qeeliyo oo nala waco oo dagaalka iyo jihaadka iyo xaqa iyo wanaagga markiinu kula waco, ataynaa waan imaanaynaa. Wa bisiyaaxi qeelada qabideeda cawaluu gaalada ay u qasdeen calaynaa korkannaga, cawaluu ay u qasdeen oo isugu kaalmo weydisteen wa calaynaa annaga korkayna way qeeliyeen. Qeeladaasna marka waxay ula qasdeen inay isku habar wacdaan oo annaga ayna baabi'iyaan iyo mabaadiyada iyo waxa annagu aan haysana ay la dagaalamaan. Wa bisiyaaxi wa bisawti alcaali wa sootka sareeya qabidiisa cawaluu gaalada ay u qasdeen qasaduuna wastacaanuuna wastacaanuu calaynaa calaynaa korkannaga ayay u qasdeenu ay isugu habar wacdeen. Saasuu marka yidhi ninka kanoo la yidhaahdo Caamir. Hadalladaa marka oo waana Khaybaro markii loo socday waayo oo dadka lagu dhiirigelinayo nashaadna ay ka sii helayaan oo kale. Faqaala Rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, man haadaa waa kuma kan kii asaa'iqu oo kaxeenayo geela. Ninka geela u heesaayo hadalladan cajaa'ibta leh ku kaxeenayo geela. Geela markii sidaas oo kale ashcaarta la aqrinayo wuu soconayaa, si fiican buu u soconayaa. Ragga iyaguna waxay ka helayaan ashcaarta dhiirigelin bay ka helayaan. Waa kuma qofka sidatan wax u kaxeenayo? Saasuu nabiga yidhi. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen saxaabadii, Caamiru Caamir waaye, Caamirku waa ibnu Akwac waaye, Caamir ibnu Akwac waaye rasuul allah, ninka sidatan wax u kaxeenayo ashcaarta anwaarta badan ay afkiisu ka baxayso. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yarxamuhu llah, ilaahay waa u naxariisanayaa Caamir. Saasoo kale markuu qofka yidhaahdana macnaheedu waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam yarxamuhu llah, qofka markuu yidhaahdo inuu qofkaasi shahiid naqanayo oo jihaad fii sabiilillaahi uu ku dhimanayo. Saasaa marka loo fahmi jiray weliba khaasatan sayidina cumar baa sidaa u fahmay ducada inuu nabiga ula jeedo. Qaala rajulun, baa wuxuu yidhi rajulkoo min alqowmi ka mid ah, cumar buu ahaa ninkaas, sida riwaayadda muslimka ay faa'iideynayso, nin qoomka ka mid ah waa cumare, wuxuu yidhi wajabad shahaadadii, way waajibtay yaa nabiya allah, ilaahay nabigiisiyow ninka kan Caamir ibnu alakwac la yidhaahdo ducadaad u ducaysi waa shahaade, shahaadadana waa u waajibtay. Lowlaa an tactanaa bih, Caamir maxaad noogu raaxeen weysiyo? Caamir ha kama cimano, waan jeclaan lahayn inuu nala joogo, uu noolaado wax badan inuu nala joogayaa, balse waxa weeyaan waa shahiidayaa Caamir ma sii joogaanayo, mar haddaad maxaan idhaahdaa yarxamuhu llah aduu u duceysayo. Fa ataynaa Khaybara, Khaybara ayaan tagnay uu yidhi, intaas markii waxay ahayd inta la socday bay. Fa ataynaa Khaybara, Khaybara ayaan tagnay, fa xaasarnaahum yahuudi, baan shirnay ahla Khaybara waa yahuudi, waan shirnay oo o'baan gelinay, meelaan la soo gelaynin oon laga bixinin bay Khaybaru noqotay. Xataa asaabatnaa makhmasatun, baahi ilaa ay annaguna asiibtay, makhmasadoo shadiidatun ee daran, baahi daran baanugu dhacday. Waako uma in allaha tacaala ilaah fataxa ilaahay haa Khaybara calayhim, saxaabadii buu u furay dhufis dhufis, xusuun badan bay lahaayeen. Haa, xusuuntaa faraha badan xisniga ugu horeeyo la furtay, xisnu naacin, xisnigii lagu magacaabi jiray ayuu ahaa, tartiib tartiib baa marka loo furtay xusuunteedii. Falammaa amsa annaasu, dadka markay galabaysteen, ilaa baahi badan baa jirtay haddii marka Khaybara la qabtay, masaa'ala yowmi, maalintii galabteedii,
الذي يومكي فتحت خيبر عليهم ناس كالله فري أو قدو ناس كوحي هريين نيرانا أي هريين دبيال نيران تو كثيرة فربض دادكو مركي قلبستين مالنتي مقالذي خيبر مركي الله فري مالنتي خيبر الله فري قلبتي هذا مركي لقاري دبال الشيطي وفربض. فقال النبي صلى الله عليه وسلم مقول ما هذه النيران نار ياشان محيط دواب كان فراه بضن الله الشيء محيط على أي شيء شيء ما هي توقدون أب هورين إيسان ودبك أهورين إيسان محاد دبك أشدين ودبك سارون محاد هورين إيسان ودبك أهورين إيسان. قالوا مركز وحيرا للناس على لحم هلب كوركيبان دبك أهورين إينا بي هلب بعد دبك نو سارا. قال مركز إلى رسولك عليه الصلاة والسلام على أي لحم هلب كي؟ قالوا وحيرا دين لحم خنزير الإنسية ها لحم حمر الإنسية عفا ها دميركا دتك اللو نسبيي هلبكيس لحم إن لي دا الله أصدقو ما قبل قال لقبل ديلو أما إن لقو أو خبر لقبل مبتدأ محدوفة خبر لقبل لحم حمر الإنسية هو لحمك لحم حمر الإنسية دميرك دتك اللو نسبيي هلبكيسي دميرك الله دقلو لغوش بيستو بيها لغوش انصرو بان قرعني هلبه دميرك امرك دبك نوصارا. قال النبي صلى الله عليه وسلم وحي اهرقوها قدور تدادية واكسروها قدور تجبية دكسيدة الدادية اين الجبية معايا لي والنجاس وحيالها ونهلبه للعن هديل القرع وبخت مرك وحوي أن هلب بختي بعد دكسيدي لغو قرية ولا صارية هل هذه أيقنا هل تجبي. فقال رجل نبا مرك وحوي أن مجعي سلشي يا رسول الله أو أمس ما ها نهرقها وندادنينا بلم النوم ونغسلها واندخينا وانجدنينا وانجبنينا أما ما إيه وانجدنينا واندخينا جبنتو حقاد دي هاي مؤكتا هدان لقنا محاقود جوان وايه عنا دكسية دا أن لجبنين مادام وحو أي نجاسيهين هدي لقنا قوح كدب من لساقا انتفاع دكسية دا. قال مركا سوئي لرسولك عليه الصلاة والسلام أو ذاك أو افعلوا ذاك أما أرنك سمي وقوة فقه ها هدان لجبينين إن هلطقوا هدين لنقا دبما للمشكلة ملساس وإلا مركا دميرها داتكو أين قاليستان وعيكوشا قيستان وحويا أن أيهو وحرام وحيا لها الله حرمي بي أيهو كجران ما ننتا خيبرا أن الله حرمي دميرها إيوم حيواناتك أو دباك أو معيينك له أو حقوق أرصدان ورابها كم ديهي إيو شنبرها أو أيقون عجد له عجيها مركا أيقون وحقو ديلان سد أحد أسبا ما ننتا أبو نبيك حرمي عليه الصلاة والسلام مرحبا سد أمركا يدعضي. فلما تصاف القوم قوم كمركا يصفتين وماشا نصوص عني كان سيف عامر عامر بن الأكوع سيفتي سوحيه قصيرا مدقابا فتناول عامر وحول الله عيب به سيفك ساق يهودي ني يهودي شنشدي ساق سيف الله عيب ليضرب سوء قراع هو يهودي سوء قراع ويرجع ذباب سيفي سيف كيسا أفكي سنوى صلى الله عليه سيف تأفكي ذا قصوى مقريمة فأصاب ذبابك أفكي با وحو أسيبي عين ربة عامر عامر تشلب كيسا يعني طرف كيسا أيو أسيبي فمات عامر وحو التأيمة سيف تيسا با قصوى مقطي أو تشلب كدا وعلي أيو قل التأي فكتاس معناه ذو حوي ينقفك مجاهد كأه ها
waxaad dhici karayso hubkii asiga uu adeegsanayay inuu ku soo naqdo ama uu ku qarxo ama xabaddii inay asiga isaga fakato oo markaasi lama filaan ah uu asiga gacantiisa isugu dilo. taa camal markay dhacdo xukunkiisa muxuu naqanayaa? way dhacday xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, caamir ibn alakwac bay arrintaa qabsatay. famaata caamir minhu dubaabka xaggii buu u dhintay. qaala salama wuxuu yidhi falamaa qafaluu naaska markay soo laabteen, qaala salamatu salama wuxuu yidhi ra'aanii rasuulullaahi yaa i arkay sal allahu calayhi wasalama, walxaal huwa rasuulkana aakhidun biyadii gacantayda uu yahay mid qabanaya. salamaa sheekeenayo. qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka maalaka maxaa kugu dhacay salamow? qultu waxaan dhahay lahu rasuulka, waxaan u dhahay fidaaka abii wa ummii, hooyaday iyo aabbihii baan kugu furtay. zacamuu naasku waxay sheegeen anna caamiran caamir xabiba camaluhu camalkiisa inuu hoobtay, walaalkay caamir ibn alakwac inuu camalkiisa hoobtay ay dadku sheegeen. maxaa yeelay waxay leeyihiin asigaa isdilay oo gacantiisa isku dilay. qaala annabiyu sal allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi kadaba man ayaa been sheegay? mankoo qaala yidhi mankahu qoolkaas ina lahu caamira waxaa u sugnaaday la ajrayni, laba ajar baa u sugnaaday. jihaadka oo ilaahay daacadiisa uu ku jihaadaay ajarkeeda haa iyo maxaan idhaahdaaye shahaadada ajarkeeda, labadaasuu isku helay. wa jamaca nabiga bayna isbacayhi, labadii safar buu jamciyey. wuxuu yidhi innahu caamir la jaahidun, waaye mid dhibaatooday oo mashaqo galay. mujaahidun, waaye haddana mid jihaadayo fii sabiilillaahina ku jihaaday. mashaqada uu asiga faraha la galay mashaqo oo bilaa hawaab ah oo bilaa ajar ma ahaanina, fii sabiilillaahi uu kula jihaadayo. qalla carabiyu, nin carabi baa yar, nin carab u dhashay baa yar, carabigoo mashaa soconaayo bihaa arlada ku soconaayo, carabigoo mithluhu caamir matalkiisa, nin carab u dhashay oo asigoo kalaaba iska yar buli. wa fii riwaayatin nashaa barbaaray bihaa arladii ku barbaaray, in damiirka arlada loo celiyo ama madiina loo celiyo ama khaslada loo celiyo intaba way jirta. marka sidaasoo kale qofka mujaahidka haddii ay qabsato oo hubkiisa uu ku soo laabto ama uu ku qarxo, macnaheeda waxa weeyaan inuu shahiid yahay oo ajarkii shahaadada uu helaayo, maadaama jihaadka sababtii uu u dhintay. واكو عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى رسولك خيبر خيبر أيوتغي ليلا هبل. تقدم حديثك وصهر مري في الصلاة بوكو صهر مري كتاب الصلاة وحديثك موغو صهر مري قوم هدو نبيك أتغو ها موي لرجرين إلا أكوى قبري استصاصي هان حديثك قيبتي سكر. markuu waaga baristayna yahuuddii baa soo baxeenoo yaambooyinkoodii iyo dambiiladoodii ay soo qaateenoo waxay soo aadeen beerahoodii. markay ciidankii arkeena waxay yidhaahdeen muxammadun wallaahi muxammadun waalkhamiis, waa muxammed ilaah baan ku dhaaranaya iyo jeeshua. markaasuu nabiga yidhi kharibat khaybaru khaybara, waa kharaabtay. innaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasaa sabaaxu lmundariin, qoom haddii bannaankooda annaga aan ku deganoon weerarno deegaankoodii, haa qoomkaa loo digay subaxooda ayaa xumaaday buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. xadiidka inta ka dhiman intaasay ahayd horaan u soo qaadanay. wazaada wuxuu siyaadiyey bukhaari, huna halkan wuxuu bukhaari ku siyaadiyey faqatala annabiyu sal allahu calayhi wasalama, wuu laayey almuqaatilata dagaalyahanada, wasabaa nabiga aduriyata carruurtana wuu kafaalay. yahuudda dagaalyahanadoodana wuu laayay raggoodii ee carruurtooda iyo dumarkoodana wuu soo qafaalay. dumarkii la soo qafaalay safiyatu bintu xuyay baa ka mid ahayd. dixya ninkii la dhihi jiray ayay nasiibkiisa noqotay. kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dixya ku wareejiyey. kadibna nabiga wuu xureeyey asigaana guursaday, wuxuuna mahar ooga dhigay xureynta iyadoo uu xureeyey wuuna mahar ooga dhigay. saas waay macna. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال أبو موسى وحيره لما غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر مركو كدولي أشرف الناس ضدك ها
way foorarsadeen calaa waadin tog korkii bay ku foorarsadeen. Togiyaa lagu hoobanaya, waa la socdaa. Farafacuu naaskii aswaatahum, codadkooda ayay kor yeeleen. Bitakbiiri ayayna ku kor yeeleen, allaahu akbar, allaahu akbar, laa ilaaha ila allah, qaa'iliina xaal iyagoo dhahaya allaahu akbar, allaahu akbar, laa ilaaha ila allah bay codka kor u qaadeen. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اربعوا بكسر الهمزة اربعوا ترى او دمريا على انفسكم نففياله ان او دمريا وحبها قيلنين انكم اذنك لا تدعون وعي ميسان اصم ربي ان وحمق لينين ربي ان وحمق لينين وعي ميسان ولا غائبا ربي مقن وعي ميسان من برين ايسان nafsadiina u tura codkiina aayar hoos u dhiga. Innakum idinka tadcuuna, waxaad wacaysaanood barinaysaan, samiican rabbi maqlaayo baryadiini, qariiban rabbi idin dhow oon idinka fogeyn baadna wacaysaan, qurbi macnabi ah idin dhow. Wahuwa ilaahay macakum, miciina ayuu ahaaday, bilcilmi ayuu miciina ku ahaaday, waalqudrati ayuu miciina ku ahaaday cumuuman, wabilfadli ayuu miciina ku ahaaday, iyo waraxma khusuusan. kolka ilaahay waa idinla jiraa subxaanahu watacaala, macnaheeda saasu. Wa ana aniga khalfa daabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan ahaa buu yidhi. Abu Muusa al-Ashcari baa sheekeenaya ilaahay rasuulkiisa daabadiisa gadaasheedaan ahaa waako. Fa samicanii rasuulka, waa i maqlay Abu Muusa sheekeenaya. Walxaal ana anigana aquulu, aan dhahayo i maqlay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, aan dhahayo laa xawla xiilad oo macsiyada ilaahay xaggeeda laga xiilaysto oo laga wareegsado, walaa quwata awood oo daacada ilaahay la awoodo oo la karo oo la sameeyo, lana annaga nooma sugnaanin labadaba, ilaa billaah, haa ilaa bicawnillaahi, ilaahay kaalmadiisi maaha. Haddaan macsiyo xaggeedii ka wareeganayno, waxaan u baahannahay kaalmada alle. Haddaan daaco samaynaynina, waxaan u baahannahay ilaahay kaalmadiisa iyo mashiicadiisa iyo iraadadiisa. Taas marka macnaheeda waxa weeyaan in ilaahay tawxiidka loo sugo. Waxaa layska anfiyey xiilad iyo xarako iyo istidaaco baa layska anfiyey, ilaah baana loo sugay, waxyaalahaasoo dhan ba ilaaha loo sugay. Faqaala lii, markaasuu faqaala rasuulka lii aniga, wuxuu igu yidhi yaa cabdallaah, cabdallaahigaasoo ibna qays. Abu Muusa al-Ashcari magiciisa cabdullaahi ibnu qays waa cabdullaahi ibnu qaysow. Qultu, markaasaa waxaan dhahay labbayka, waan ku ajiibay yaa rasuul allah, ilaahay rasuulkiisiiyo waan ku ajiibay baan ahay. Qaala, markaasaa rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa adulluka, muku tusinayaa calaa kalimatin, kelimo muku tusinayaa kelimadaasoo min kanzin, kanzi xaggii ka ahaa, kanzigaasoo min kunuusil jannati, jannada kunuusteedii ka mid. Ma ku tusinayaa kelimo oo kanzi oo jannada kunuusteeda ka mid ah xaggii ka ahaatay? Kanzigana waxaa la yidhaahdaa xagga curfiga almaalu lkathiir alladii yujcalu bacduhu fawqa bacdin wayuxfadu, maalka badan oo qaarkii qaarka kale la kor saaro oo la xifdiyo baa kanzi lagu magacaabaa xagga curfiga. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kanzi muku tusinayaa oo jannada kunuusteedii ka mid. Qultu, markaasaa waxaan dhahay uu yidhi, balaa inaadan i tusinin, ka ale i tusi yaa rasuul allah, fidaaka abii wa ummii, hooyadeey aabbahaygan kugu furtay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi waayu, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa kanzi min kunuusi aljanna. Marka kanzigii ahaa maalka badan oo laisdul saaro oo la xifdiyo ayuu nabiga ku idlaaqay kelimadan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, maxaa yeele wuxuu ugu idlaaqayaa kelimadan sharafta ay leedahay, quruxdeedii iyo qiimaheedii ayuu nabiga ugu shabahayaa maalkaa faraha badan oo kale. Saas waay ma wacan sahli, waxaa laga wariyey sahligaaso ibni sacdin asaacidiyi radiallaahu canhu anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama iltaqaa huwa rasuulka
ee walmushrikuuna gaaladii ayaa kulmeen waa khaybara fakhtataluu way dagaalameen falammaa maala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam markuu soo laabtay rajaca ilaa caskarihi fadhiisamihiisa markuu u soo laabtay goobtii fadhiga u ahayd maalin walba moogtahay markii la dagaalamo qolo walba waxay u soo laabanaysaa fadhiisamaheedii iyo saldhiggeedii u soo laabanaysaa maalin walba markii la dagaalamo gobolka hadduu dhaco habeenkii qolo walba waxay u soo laabanayaan mucaskarkoodii goobta ciidanka fadhiisamaha u ah marka asaga markuu mucaskarkiisa u soo laabtay wa maalal aakaruuna kuwa kale iyaguna ay laabteen ilaa caskarihim fadhiisamahoodii ay u laabteen wa fii asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamana waxaa ahaaday rajulun nin rajulkoo haa laa yadacu aan ka tegaynin rajul lahum gaalada shaadatan aan oga tegaynin yacnii mid jamaacada ka keli naqatay walaa qaadatan midan jamaacada dheehayninna kama tegaynin yacnii nafsad aad u fiiri nafsad oo jamaaco la jirtay oo jamaacadii ka soo baxday baa shaado la yidhaahda faada ha walaa faadatan ha fawaya bilfaa faadadana waxaa loo jeedaa mid markeedii horeba jamaaco aan ka tirsanayn oo markeedii horeba kaligeeda socotay marka ninkaani wuxuu ahaa nin gaalada baabi'inaya ayuu ahaa ujeeddada saas waa waxba aan dhaafaynin laa yadacu midaan ka tegaynin buu ahaa wa fii asxaabi rasuulillaahi sal allahu calayhi wasalama rajulun baa ahaa rajulkoo laa yadacu aan ka tegaynin rajulka lahum gaaladii shaadatan nafsad gooni naqatay oon jamaacaba la jirin haa iyo walaa faadatan nafsad oo markii horeba aan jamaaco dheehaynin shaadada markii hore jamaacada way ka mid ahayd way soo infiraaday faadadana markii horeba jamaaco ka mid ma ahayn marka ninkaas qusmaan baa magaciisa la dhihi jiray kunyadiisana abulghaydaaq baa la dhihi jiray wuxuu ahaa nin aan yahuudda aan oga tegaynin nafsad jamaaco la jirtay oo jamaacada ka soo gooni naqatay oo soo faaruqday iyo nafsad markii horeba aan jamaaco dheehin midna ma uusan ka tegaynin wa ilaa tabacaha wuu raacayay nafsadaas yadribu xaal uu garaacayahaa nafsadaas bisayfihi uu ku garaacayo faqiila markaasaa waxaa la yidhi maa ajra'a haa ma deeqin minnaa xaggayni xaal uu ka ahaaday alyowma maanta axadun axad ma deeqin ajza'a haa maa ajza'a bijiimin wazaa'im maa aghna ma deeqin minnaa xaggayni xaal uu ka ahaaday alyowma maanta axadun axad kamaa ajza'a fulaanun hebel siduu u deeqay macnaha hebel siduu maanta wax u taray uu cadowga u laayay haa sidaasoo kale qof wax u taray oo cadow cadowga u laayay ma jiraan ninkii baa la ammaanayaa oo orodka badnaa ee nashaadka badnaa waako waa calaa sabiili almubaalaqa weeyaan waa un asigii baa la ammaanaya way ku jireen dad asiga ka qatarsane laakiin waxa weeyaan calaa sabiili almubaalaqa faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi amaa innahu rajulkaas ood ammaanaysaan min ahli naari buu ka mid ahaaday buu ninkaa marka waa nin ahlu naar buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam waako jihaadkii buuna ku jiraa waana nin sidaa gaalada u baabi'inaayo wuxuuna nabiga ku sheegay inuu ahaa nin ahlu naar maxaa yeele ninkaasi nin oo markii baabinkiisa la eego munaafiq ah ayuu ahaa marxaban khaatimadiisaa marka caddayn doonto inuusan fiicnaa fa qaala rajulun nin baa wuxuu yidhi rajulkoo min alqowmi ka mid ah ana aniga saaxibuhu rajulkaasi saaxiibkiisaan ahay anigaa dabagalaya xaqiiqadiisa soo ogaanaya qaala raabiga wuxuu yidhi fakharaja saaxibkii macahu rajulka micciisuu baxay kullamaa mar walboo waqafa rajulka uu istaago waqafa saaxibka macahu rajulka micciisa ayuu istaagayay wa idaa asraca markuu degdego rajulka asraca saaxibka macahu rajulka micciisuu degdegaayo qaala saaxibka wuxuu yidhi fajuriha arrajulu rajulkii waa la dhaawacay jurxan dhaawac baa la dhaawacay jurxigoo shadiidan daran dhaawac halis baa ninkii soo gaaray waako ninkan marka saaxiibkiisa ah aktam
ابن أبي الجول الخزاعي بقى لديه الجريب ولكن إنك يوحوي رسان أصيغة وإيقاي قال هذا عين الكتاب فاستعجل رجل كي وحو دك دك سيد دلبي الموتى لمشد وكدك دك سيد الله فوضع رجل كوحو دجي سيفه وسيفتي بالأرض أرضي كدجي وذبابه سيف كعاردي سنة بين ثديه لوذي سناس تحضر ثم تحامل رجل في عليه سيف وإشكو حماري فقتل رجل كنفسه ونفسه الشيء إليه ما دام وطاوع على اسم الضي لما شذبوا ضرري سيف بو مرك حبت كإسكك إليه أسيقا إسدلي فخرج الرجل ورجل في ساحب ساها وإنت أن أقالي وصابح إلى رسول الله وصابح صلى الله عليه وسلم فقال رجل كي وحيري أشهد أنك رسول الله وحن قرايا إنا تهي إله رسول قال مركا ساوحي إلى رسولك عليه الصلاة والسلام وما ذاك صوبت وامحي أي ما صوب هذه الشهادة شهادة تنع صوبت دوام قال رجل كي وحيري الرجل من الذي رجل كي ذكرت أرشكت آني فانقرده أنه رجل كان من أهل النار إنه يهي أو فأعظم الناس ضدكنا أي وينستين ذلك أرنك أي وينستين أو فقلت أنيقنا أن لهي أنا لكم به أنيقا إذن سوء أغانا يا رجل كا أن إذن لهي فخرجت أنيقا كدب وان بحي في طلبه رجل كطلب كيسان كوب بحي ثم جرح رجل كي جرحا داوع بالا داوع جرحه شديدا آدرا فاستعجل رجل كالموتى لما شدي وكدك دك سياد الله فوضع رجل كنصلا سيفي سيفتي سا عارد يدي أيو دجيه في الأرض أيو كدجيه ها أيو أرلد يو كدجيه وذبابها يعني سيفتي سا دباد يدي أيو في الأرض كدجيه وذبابه سيف كعارد دي سنة بين ثديه لبدي سناس تحده كدجيه ثم تحامل عليه سيف اسوحا باري فقتل رجل كنفسه ونفسه شد إليه قف كان هذول نفسدي سدلو أهل النار وحرام قف كأنه أسيج يسدلو وحرام كل ك سؤال كع أو كتلاجلا إنه قف كأسيج يسدلو وحرام حتى قف كمجاهد كع إنه أسيج وحد لا أما إن لدي لمويانه إنه أسيج يسدلو سؤال كع ويسدلو وحرام قف كي مر كنفسدي سدلو أو سؤال كع أودي لنا إلى هاي الجنة وكحرم يقف كأسيج كلك قاتمدي سام بأجاذي بنك سات شيء سيوما فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحير عند ذلك إن الرجل رجلك لا يعمل رجلك وعمل فلا يا عمل أهل الجنة يعمل فلا فيما كيد حيون وعمل فلا يبدو مغنا يماجا للناس دك أم غنا عمل ونقسم وصمينا يا سيد مغنيش والحال هو رجل كان من أهل النار وكم ذي هاي إنك مجاهد بوها جهاد بوسمينا مع ذلك هذا أهل النار بوها واكو وإن الرجل أنن حدنا لا يعمل رجل كعمل أهل النار بو عمل فرايا فيما كيد إحدي ينقو عمل فرايا يبدو مغنى يما قال للناس تدك أم غنى والحال هو رجل كريم من أهل الجنة وكم لدينا حديث كقول كمرك وحاقصه كان إن للسجد يقول إن لبوكة شرمو أعماش إن لبوكة شرمو قفك أسيقوا عمل في عان هذا فراها كل جراء وحالغايا وخاتمدي سيدان بإن إسكحوا ما توقع تمحنوا وكل انتالغايا قفك هذا حن أدركي سيدو عمل كحن فراها كل جراء وحا صورة قال بريتو إنو ونكسنا دو قاتمدي سوأي بعناتو سي ونكسن وكل انتال صورة قال مركا وحالي سيديقا يا الاغترار بالأعمال أعمال شيء لغو كتشومون بالي سيديقا يا وفي رواية قال النبي صلى الله عليه وسلم النبي قوحو يري قم استاقيا بلال هبلو فأذن أغيسي ذاتك أن لا يدخل الجنة جنة إنو سنقلين إلا مؤمن مؤمن ماهان ولكن إنك إنو سن مؤمن إهم بالله إشارة يا. إن الله إلهي يؤيد إلهي وأيدا يا الدين الدينك بالرجل أيك أيدا يا رجل كاسو الفاجر فاجر وسرورا رجل فاجر أو عاصئة أما بلا إيمان بأهبا إنه إله سبحانه وتعالى ديك سوكو أيضا سيدا ننك نوكالي نن منافق بوها أو بلا إيمان مع ذلك هدانه قال رب ذنبو إلهي قعنتي سكولا يي
diinkii buu ilaahay ku ayiday asagoo bilaa iimaana. Marka ilaahay diinkiisa cidduu doono u adeegsanayaa markuu doono inuu diinkiisa ayido. Hadaa wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.